marbaa waxaadhadaa dalkuba dulaadka garassbdiaymulmiyaana aaban waa garananaa ad magayada kall sidaynu ognahay madaxweynaha dalka ka taliya oo madaxweyne la doortay hacabbaa doortay maxaad ula barbardhigasaa madaxwn cidba dooran oo isagqaabdiu yimid in aaduedsmiyanay u muqaarin yaamiy marksoo baayylaba beelood bagamaauaagay kulanti waan wanaagsan daawadayaal waxaanu wareysi kooban ka qaadi doonaa xogeyaha gaashaandhiga ee xisbiga mucaaradka ee wadani rashiid macalin oo aan wax kaga weydiin doono xaaladaha kala duwan ee ka jira dalka iyo sidoo kale waxyaabihii ugu dambeeyey oo ay ka mid yihiin muddo kordhinta dhowaan loo sameeyey madaxweynaha somalilan iyo sidoo kale kuwa ay samaysteen golaha guurtida somalilan marka hore kusoo dhawowtdhowaan waxaa jirtay in muddokordhin loo sameey madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi sidoo kalena ay golaha guurtidu ay koroorsadeen muddo kordhin shan sana taasoo dadku si weyn ay u hadalhayeen maadaamaad ka tirsan tahay xisbiga mucaaradka ee waddani bal arintaasi say idinala muuqata waxaan filayaa inaan dee moqafkaygii aanu ka qaadana haysaan ma aha moqafg aanu keligey gaadhne sidaa ka war haysaan dalku wuxuu ku soo jiray intaas usoo ugu soconayey wadatashi wuxuu kale ku soconayey talowadaag isujoojin laakiin maanta waxaad moodaa marka hore waxaan doonayaa inaan ka tacseeyo maqaadirtii waddanka ku habsatay ee muddo kordhinta lagu sheegayey ayaan shacabka somalilan ka tacseynayaa sababtoo ah dadku waxay ku noolaay waad og tahay duruufta waddanka ku nool yahay waad ogtahay sixir bararka jiraa waad og tahay xaalada waddanka kunool yahee ee dhaqaale maanta waxa kaley ku jireen ummaddu khilaaf siyaasade soo jiitamay sidaa darteed maanta may ekeen iyadoo wix loo dhano lasoo maray inay qaabkan u dhacdo bilaatashiga ma ogaden oo shan cishaa la fasaxay guurjida markii la fasaxayn maalintii dambena waxalasu dur saaray shan sanadood iygua leyihiin yo labo sanadood madaweynaha way dhici jirtay muddordhint laakiin xaaladda maanta lagu jiro iyo wadatashila'aanta waxaad mooddaa in wadankii imika xaalad military galay oo aad mooddo wax waliba inaan wadateshin jirin cid wax la wediyajirwaxaan ula jeedaa wa ogodinoo madax dhaqameed iyo culumo aqoonyahan baayic mushtari intaba wixi ay tala arkayen iyo arin arkayen bay soo jeediyeen laakiin madaxweynaha dalka taliya ka dhagu ka furaysta sidaa darteed dee nimankayna haystaana waa kolnaylo markaa kama dhacdo marmarka qaarkood waxna xasuustaa berigii dictatorkii uu telin jiray ee wax walba amarka la odhan jiray ayay ka xasuusinaysaa sidaa awgeedbakin sidaynu ognahay madaxweynaha dalka ka taliya oo madaxweyne la doortay shacab baa doortay maxaad ula barbardhigaysaa madaxweynaan cidba dooran oo isagu qaab dictatara ku yimid in aad ku edeysaa miyaanay u muuqan arin yar qadafa walaahi si aad sheegsa in far qolada utaagtaaan ka mid anigu laakiin waxaa dhibaatoa markuu madaxweynaha dalku qori inagumuu qabsan laakiin wuxuu ku qabsaday ferto lo taagooo lao codeeyey shacabka somalilan codeeyey mar hadaanu shacabkii somalilan mid yari mid wey shiikiyo shariif mid u joojinayn adaama kudhi a aas maxay ka dhacdaa in qori madaxa lasga hayo may jirtaa meel shacabka somalilan intay isugu yimaadeen ay kaga arinsadeen sidii madaxweyne muuse bixi oo iyagu doorteen meesha looga qaadila odhanleiin siday u doorteen si lamida ay isugu yimadeleyihiin madaxweynenomama jirtaa kama hadlano in madaxweynaha dei sharci baa lagu dogto sharcina wuu ku tegayaa oo koley iyo koleyba muddada u harsan dee wuu dhammaysanayaa cidino kuma haysato laakiin waxaan leeyahay waa dalku siduu kursoo dhaqmi jiray ee madaxweynuuna waayaa araga ka yahay is joojiny talawadaag waddank ku noolaa wadanka nadintaiga hajga haysaina ka hadlo waxaan leeyahay waa ogedeen intay soo martay xalada khilaafka siyaasadeed halkuu kasoo balaab waa awodeen hadaanu xisbiga waddani nahay iyo deqbixiyaasa dadka la ydhad ama donrs nimanka la yihaahdo muddijee lala kulmay todobaatan jee way ka badantaha intaa jeerbamadaxweyn ilaa maalint qabsadayintaa lala kulmeyena wuxuulahaa doorashadu maalin dhaafi mayso ee maalinteedi baan ku qabanaya madaxweyne muuse bixuu ku leeyahay waddankan xaalado badan baad ka soo martay waad u soo jabhadaysay jabhad baad soo martay intii waddankaas wixii isbeddel ka dhacayeyna waa waad joogtay dadka iyo duruuftiisuna halkay maraysaa xaaladaas siyaasad inood ogta marka hore waxaan ku leeyahay qolooyinkan kugu xeeran ee sacabka ku tumaya dalkana u daan maayaan adnakuu danayni maayaan aakhiraadana eegi maayaan ifkaagana eegi maayaan madaxweyne waxaan leeyahay maanta labay kuu taagan tahay waddankaasi inuu gacantaeda ku dimo iyo inaad gacanta ku badbaadiso taladan ku siinaya waxay tahay adoon cidna u yeedhan xisbiyada mucaaradkaa labada xisbi intaad u yeedhato oo qol isu xidhataan waad kari karaysaa maanta inaad waddanka badbaadisay badbaadi baan ku leay wadanka haddii intaa laga soo wedaarto waxaan leeyahay shacabku maanta ma xamili karaan khilaaf siyaasadeed oo dambe oo soo jiitama waxaan kaloo sheegaya aan doonayay halkaan inaan ka caddeeyo waddanku waad ogtihiinoo axisaabtan iyo waxaan waxa ka weyn isku tanaasulka welina waxaad moodaa inaynu iska reeranahay labada xisbiyae macaaradkii ogtimgarxaji bay ksoo jeedaan laakiin waaa lqllxaq lo kaana mura sodon sanood ba kba kasoo jireen labo jeer bay qabteenmaragudomiasnm abteen marra waxay qabteen madaxweynaha gudomiymt hayw granaa edhm sgaal bilood hayo ayuu isagu imarkhilaaki oogi kar waaye cabdiraxmaanna gaarhigii baa laga qaaday gurigiisi baa logu dhacay raggii gu dhacayaad weliba ka miday aan dhammaysto markaa wxaan leyah rag cadaalad waay sidii causha kaleya war waxaan leeyahay odayaasha halkaas soo taagan reerkaa garxajis mar hadday intaas oo tanaasulo soo sameeyeen marmarbaan waxaan dhahdaa dalkuba dulqaadka garxajis buu ku dhisan yahiy waynu isugu tagnay dhammaanteinba markaasey hadana halay dhalay ka yihiin oo shaahidti loosoo haa waxaa ka dambeysay cabdiramaan sii loo galay waaaleeyah horta qoloda garxajis novel bric nabadgelyadaama siinaya waxaan leeya iyagana dulaadku nacasnimo maaha waxatin dalkiinii dadkiini idinku halkaa ka wadan leeyah qolooyin kale dalka deganna waxaan leeya waradii cadaalad la waayo oo lasuu joojin waayo wadanku sii socon maayo wadanka cid walba ha loo naxaan le ummaddana halosuu joojiyo ummadda halasku hayo waxa ugu weyn waaweye inagu mlhindi laakiin isjoojinsan kunoola war halasuu joojiyal waxaad carabka ku dhufatay amaad ku adkaysay arimo taabanaya arimo qabali ama waxyaaba lasoo dhaafay xilligan aynu joognin oo xilli somalilan ay dhinaca dimuqraadiyadda doorashooyinka ay qaaday mas-uul xisbi baa ta in hadalka intaa leg uu kaa soo yadhaa siday kula muuqataa daruuftaa keentay wadciga lagu jiro haddii runta laga sheegi waayo waad ogeydeenoo rag fara badan oo galay arrinka ee gartan weli baan arag gar inta la galo hebalna garle heebalna garle lliyaadaaddee

labo sanadoo isu xigana la kordhiyo shan sanadoo isu itana la kordhiyo runta laga barwaregdadka idinka aragtida duwan hadaa tihiin asxaabta mucaaradka hadday noqoto ama asxaabta baaidhaad horeu jiray waxay qabaan in jaanis la siiyo dad cusub iyo dhiig cusub iyo urura cusub oo siyaasada somalilan kusoo biira madaxweynuhu hadduu furay amauuku baaqay in la furo furista ururada siyaasadda maxaad ku diidantihiin xisbi weyn baad tihiin oo ballaadrhan in aad gashaan oo aad ka soo baxdaan war ururada in la furo ma diidanin inay tartamaan ma diiddanin waxaanu leennahay war sey u kalo horeyso ao marka ugu horreysa doorashooyinkan madaxweynaha afkiisa ka sheegayey oo qoraalkiisa ay ku taalle inay constitution tahay doorashada madaxweynaha iyo deegaanka iyo baarlamaanku war sey u kalo horreeyaan u qabta ayaanu leennahay ururada intuu isagu soo kaciyeyna waa garanaynae kulmiyaha nikaaban waa garanaynaa e hadana magacyada kale leh inta saaxada ladoonaylg soo saar waa ognahay mmurubadaa kamid oo aad loo kolkooliny oo magacyo fara badan loo bixiye jirint joogtb kulmiyaywaaa dib ugu noqonwaad iia i omalla wa reerabaad carab ku dhufatay

qolodiina warayyaasha wadanka markii dadka wareysanaysaan war qoloda -e -war -wa meesha ka tuuraysa -e haadaanta -e karideysa ka yalaalay runta ila sheega